جوج عدي وحا اسكو هريريي لبكون او كميدا عيدا مدى ميلتريغا اس سي حل عيدا مدى سومالي لان اي ديبوغا قرانيان اسلامار كانا انك بدن لبكون او اسكري هالكاسي ساعدي يقودن بيه اي ساقب بحين كواسي او دحون افكا ادي قار كميدا سراكيش اس سي اي كسوغان فورماها دقالكا يا ورباهين تلو حقي جي ان اي كو هريري سيهين حرادا جوج عدي او اي دونيان ان اي قدها او غلان صوبتون اي تاي إن ciidamada Soomaaliland dib ugu gureyshadoodu ay tahay mid muujinaysa in isbeddel xoogan furmaha uu ka dhici doono 6 bilood kadib oo dagaalku uu socdo dadka deegaanka ee ciidanka aan ahayn kuwaas oo ku sugan laascanood ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in markasi ay arkayeen ciidamo aad u tiro badan oo si gaar ahneed loo xulay oo militaryga SSC kamid ah in ay ku sii socdeen dhinaca gooj cad ee isla markaana hadda uu la sugayo askarta ugu dambeysa ee Soomaaliland in halkaas ay ka baxaan saraakiisha oo gaaminaysa ciidamadan isku hareereeyay gooj cad sababta ay ula dagaali la yihiin ciidamada Soomaaliland oo hadda tiradoodu aad ay u kooban tahay waxayna sheegeen in ujeedkoodu uusan ahayn inay laayaan wiilashaasi Soomaaliyeed oo ay ku tilmaameen in la soo qalday taa beddelkeedana waxay sheegeen in ay markaasi doonayaan inay u turaan oo naftooda ay halkaasi kala baxaan iyagoo sheegay in gooj cad gacanta SSC uu soo gali doono calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ikan qaatumana halkaasi laga taagi doono xirada gooj cad waa xiro istaraatiiji ah oo aad u ballaaran isla markaana dhowr irdood leh iyadoo xiradan ay ku dhextaalo dhul buuraley ah isla markaana sababta loogu kala adkaan waayay ay tahay sida inta badan dadku ay rumaysan yihiin in dhulkan buuraley uu yahay oo markaasi aad ay u adag tahay marar badan in si fudud inventory ahaan loogu kala adkaado ciidamada SSC waxay sheegayaan in heegan buuxa ay ku jireen ba toddobaadyada aynu kasoo gudubnay ayna heleen xogta ku saabsan in ciidamada Soomaaliland ay u sii socdaan dhinaca iyo dhuxun hase ahaatee waxay ku hanjabeen in dhuxun aan looga hari doonin oo inta ay ku sugan yihiin dhuxun halkani ay isku sii ballaarinayaan ciidamada SSC oo ay gooj cad la wareegayaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la fahansan yahay in kaarti cusub oo dagaal uu jeexayo taasi oo aan la ogeyn ilaa iyo heerka ay la gaari karto haddaba dad badan ayaa rumaysan in haddii Soomaaliland gacantooda ay ka baxdo gooj cad guusha dagaalka ay soo raacayso dhinaca SSC Cali Maxamuud waxa uu ka mid yahay saraakiisha SSC waxaana uu shaaca ka qaaday in ay aad ugu kalsoon yihiin ciidamada inventory-ga ee SSC ay haysato iyo hubkooda in ay meel uga soo hari karaan ciidamada Soomaaliland oo uu tilmaamay inay yihiin ciidamo dhibaato xoogan ka geystay deegaanka laguna la xisaabtami doono waxaana ay tilmaameen saraakiisha SSC inaysan diyaar u ahayn inay laayaan dhalinyarada wili ku harsan xerada gooj cad ayna ku xun yihiin in maalin kasto gantaalada ay ridayaan dhalinyarada ay ku dhintaan sababtuna uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa mustaqbal leh hase ahaatee lasoo qalday haddaba dhinaca SSC waxa ay sheegayaan in guddi 45 qofood ah lagu diyaariyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xogta ku saabsan in 45 qof ay gabi ahaanba bedelayaan xogaha ku saabsan dagaalka iyo weliba taatikooyinka isla markaana guddidii 35 ahayd ay iyagu weji cusub u yeelayaan oo ay doonayaan in wejigaasi cusub uu noqdo mid si toosa saameyn ugu yeesha dagaalka hoggaanka maamulka SSC qaatumo ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay dhowaan ayaana la dhaarin doonaa xubno ku jira 45 qof waxay sheegeen in markaasi ay ka kala yimaadeen dhammaan beelaha dega gobolada Sool Sanaag iyo Cayn isla markaana ay ka shaqeyn doonaan howlaha ku saabsan horutabinta dagaalka iyo in SSC gacanteeda ay wada gaarto dhulka SSC hoggaankan cusub ee SSC qaatumo ayaa ka kooban 45 xubnood waxaana ay yihiin kuwo markaasi kaararkooda shaqada la siiyay dhowaana Laascaanood ayaa lagu dhaarin doonaa waxay noqon doonaan kuwa maamulaya arrimaha masiiriga guud ee gobolada SSC Sool Sanaag iyo Cayn iyadoo shaqada ugu horeysa ee ay qaban doonaan ay noqon doonto in deegaanadooda xoog ay uga saaraan Soomaaliland ayna hoggaamiyaan howlgalladaasi ciidamada Soomaaliland deegaanadan looga saariyo hoggaanka cusub ee SSC ayaa waxa ay noqon doonaan kuwa ka shaqa badan guddidii 35 ahayd ee dagaalkan bilowgiisi la aasaasay isla markaana 6 bilood kadib 45 qofood laga dhigay haddaba waxa aan wareysanay qaar ka mid ah dadka indheergaradka ee reer SSC waxayna sheegeen in xitaa tiradan weli ay yar tahay oo tiradan tiro ka badan ay gaari doonto dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee halganka la dhacsan ay
ay qayb ka noqon doonaan laakiin hadda 4tan iyo 5tan 3dan iyo 3dii loogu daray isla markaana ay doonayaan in dagaalka uu noqdo mid istaraatiijiyadeed dhaqaale ahaan inventory ahaan iyo weliba aqoon ciidan la isugu geyn doono halkaasi dadka halkan ku jira garaado oo kaliya ma aha sida madasha online loo xaqiijiyay waxaa ku jira saraakiil hore oo dawladdi maxamed siyaad barreel la soo shaqeeyay saraakiil gurmad ahaan halkan u yimid oo beelaha walaalaha ka yimid iyo weliba dad kale oo aqoon diini iyo maadiba isku darsaday oo iyaguna doonaya taladooda inay mideeyaan si loo sameeyo xog kasta oo saameyn karta in markaasi la qaado tallaabo la xiriirta arrimaha ku guuleysiga dagaalka ka dhanka ah somaliland ee ka dhacaya 6 bilood oo aan ka soo gudubnay duleedka magaalada Laascaanood haddaba waxa muuqanaysa in tirada dhimashada dhaawaca iyo burburka hantiyadeed sidoo kale ay tirakoobi doonaan guddigan oo iyagu ay diyaar u yihiin inay soo bandhigaan macluumaad dhameystiran isla markaana iyagu ay sidoo kale diyaar u yihiin in lala xisaabtamo oo la weydiiyo lacagaha gacantooda soo galay sida ay ku baxeen shaqooyinka ay qabteen bille ahaan inay u soo bandhigaan toddobaadle ahaan inay u soo bandhigaan inay u soo bandhigaan sanadle ahaan isla markaana waxay rajo badan ka qabaan in la soo afjari doono guud ahaanba dagaalka halkaasi ka socda guushanu ay raaci doonto dadka reer SSC ayaa waxay aad u danaynayaan dadkeeda inay noqdaan maamul goboleed ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo haatan 5 maamul goboleed ay ka jirto isla markaana Soomaaliland ayaa arrintaasi ka biyo diidan oo u aragta dhulkan in iyagu ay leeyihiin barashada quraanku waa waajib kasto saaran qof kasto islaam ah siibahan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin quraanka kariimka ee culumta shariicada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee madrasatul quraan online oo aad dugsi ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo isbuuca waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga quraanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga quraanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida waxa uu sanad dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul quraan online wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefannada shaashadaydi ka muuqda Good. That's the seat. That's the seat. That's the seat. Good. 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 Good.
معنانا اس اس سي كل اس اس سي اس اس سي كل اس اس كل اس اس سي كل اس اس سي اس اس سي